السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتو انا وانا اكسد الله هانتي مردق استالي طوضي الكسو دوا دور وحيد دلخي دافع عالم كنا قسو قاري وركا سويدي كامان اي استوديو قدا عدو عدك استيقاتمو وتكدق السنة سنة موجودة اف ام سديد سديد دبع سديد يتلفش كعالم قدر ويش تي في وركا الواحد يسو قد بنيانو محمد قلاي دا وركا او دور كورونا وحاكمي دا مدحوناها دولدة فدرالك الصومالي حاس الشيخ محمود وكلان قاره لقا تدق استشينها madaxweynaha dawladda Puntland oo warbixin ka dhageystay gudiyada labada aqal ee ka shaqeynaya gobolka mudug madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad ka jeediyay madasha iskaashiga dhaqaalaha Afrika iyo Shiinaha khilaaf adagoo u dhaxay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo xal laga gaaray waa tan intaas waxa ay ahaayeen qodobada warkayga ugu waaweynaa haatan ku soo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan qaar ah la qaatay dhigiisa Shiinaha warbixinta waxay noo faahfaahinayaa wariyaha Sabir Xidig madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wada hadalow laba geesood ah kula yeeshay madaxweynaha Shiinaha madaxtooyada Beijing labada madaxweyne ayaa waxay isku afkarteen in kor loo qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya lana gaarsiiyo heer sare oo iskaashi istaraatiiji ah iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee u daneynaya labada shacab madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyay siyaasadda labada dal ee ku saleysan taageerada iyo garab istaagga midnimada iyo labada dal mid kasta uu u hayo kan kale si waafaqsan xeerarka caalamiga ee gobolnimada iyo dowladnimada madaxweynaha jamhuuriyadda Shiinaha ayaa xusay ballanqaadkii Shiinaha ee ku saabsanaa in la xoojiyo iskaashiga kala dhaxaya dalkiisa jamhuuriyadda Soomaaliya gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha maalgashiga kaabayaasha nolosha iyo ganacsiga amniga iyo cuntada iyo isbeddelka cimilada sidoo kale madaxweynaha Shiinaha ayaa ku dhawaaqay deeq 20 milyan ah oo lagu taageerayo qorshayaasha mudnaanta u leh Soomaaliya madaxweynaha dowladda Puntland warbixin ka dhageystay gudiyada labada gole ee ka shaqeynaya gobolka mudug madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Deni ayaa warbixin shaqooyinka laga qabtay gobolka mudug ka dhageystay mas-uuliyiin dowladda ku sugan gobolka mudug oo hoggaaminaya gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland mudane Maxamed Maxamed Ciise Awowe ee qayb ka yimid xubno ka mid ah golayaasha dowladda iyo hay'adaha madaxa banaan saraakiisha laamaha ammaanka la taliyaal madaxweyne maamulka gobolka mudug iyo kan degmada Galkacyo waxaa madaxweynaha lala wadaagay shaqooyinka qabsama iyo kuwa socda oo kale ah lamarkow amniga iyo sidii looga shaqeeyay degmada Galkacyo waa ay bulshadu bogaadisay lagana dareemay iyo qorshayaasha lagu horumarinayo amniga isagoo qoraal ah lala wadaagay madaxweynaha labarlabo nabadaynta iyo xalinta colaadaha soo noqnoqda ee ka dhaca gobolka mudug saddex qorshaha biyaha looga saaray magaalada oo ay guddiga loo xilsaaray soo bandhigeen iyadoo qiimeynta iyo wixii farsamo ah ee loo baahan yahay la soo diyaariyey lamar afar dhismaha golayaasha deegaanka degmada Galkacyo iyadoo la dhisay golayaasha deegaanka degmooyinka Buursaale iyo Xarfo halka degmada Jiriima hawshoodu socoto lamar shan dhismaha wadooyinka waxaa xarigga laga jaray wajiga kuwaad ee wadada laamiga ah ee bartamaha magaalada Marta iyo qaybaha kale ee wadada la qorsheeyay in la bilaabo waxaa la qorsheeyay dhismaha wadada isku xirta Galkacyo iyo Xarfo waxaa la saxay heshiiska dib u dhiska iyo dayactirka wadada isku xirta gobolada Puntland way wadagalin wasaaradda maaliyadda ee shirkadaha dhisaya ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Deni ayaa bogaadiyay shaqada wanaagsan la qabtay oo ah ujeedooyinka wafdi ugu yimid gobolka mudug wuxuuna kula dardaarmay mas-uuliyiinta in la dardargeliyo shaqooyinka socda iyo kuwa qorshaysan si loo dhammaystiro muddada lagu sugan yahay gobolka mudug madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyay madasha iskaashiga Afrika iyo Shiinaha waxaan u hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Shiinaha sida hufan ee shirweynahan caalamiga ah u soo abaabuleen waxaan sidoo kale uga mahadcelinayaa soo dhaweynta diiran iyo martisoorka ay noo fidiyeen intii aan booqashadan ku guda jirnay mowduuca shir madaxeedkan isku dubni iyo wadajir in kor loogu qaado horumarka iyo casriyeynta bulshooyinka Afrika iyo Shiinaha iyo mustaqbal wadaag ah waa mid aad u habboon xilligan waxauna ku salaysan yahay iskaashigeenni hore ee taariikhiga ahaa iyo saaxiibtinimadeenna sidoo kale waxa uu soo bandhigayaa fursado cusub oo wada shaqayn iyo horumar wada jir ah faa'iidana u leh labadeenna dhinac Shiinuhu waa saaxiib wanaagsan oo taariikhi ah oo aan doonayno inaynu xoojino xiriirka nagala dhexeeya dhammaan dhinacyada faa'iido wadaaga ah iyada oo la raacayo qaab dhismeedka madashan waxaan si diirran u soo dhaweynayaa iskaashiga Soomaaliya iyo Shiinaha oo ku dhisan mabaadii adag ee daacadnimada natiijooyinka la taaban karo saaxiibtinimada iyo kalsoonida wanaagsan kuwaasi oo sidoo kale ka muuqda guud ahaan qaaradda Afrika tani waa waddada keliya ee lagu xaqiijin karo
يولالك وداق أها اللقو قارة يوهر مروا رأي برواق ودا تيرا قولها أمنيقة إيا صوماليا إيا عقبادها نبادة أفريكا مدنيال إيا مروين سي أفريكا إيا أغار تأود ديدا بوحدة وحالا مهوران أه إن ودا تير لا أبورا مستقبل وداق أه أو لغو حقيقين يون نبادة وارتا إيا أمني عالمي أه تاسي أو سلديق النقن دونتا هرمارينتا إيا عسريين تقاردة أفريكا ما داما مانتا أفريكا أي هوي أطهي إنتا بدان علادها دوني دا كدعا وإنا لبان لابنو ددال كينا سيين أحاكا من نهرب شدها إيفا في التانك هوبكا إسلا مركانا عان أولدسنو أساس أدق أو لغو حقيقين يون نبادة وارتا إيا هرمار عالمي أه سوماليا قدهيدا waxaan si geesinimo leh ugu guuleysanay dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada caalamiga ah ee al shabaab oo ah garabka ugu qatarta badan al qaacidada qaarada afrika waxa si weyn u jabiyay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo ay taageerayaan dadkeena iyo howlgalka ku meelgaarka ah midowga afrika ee soomaaliya atmis waxaan u mahadcelinayaa dhammaan wadamada afrikaanka ah ee ciidamada militariga ah iyo kuwa booliska ah ku tabarucay atmis waxaana muuqata إن دادالك يغا ودا جيركا اه إيان نفرني مادا آنقلناي أي كانتاي حاسلوني سوماليا قدهي دا اه جيسك أفريكا يغو دهان قارادا حسيش نتيجة دا إس أفقارات كي شرعي درادا اها إي إتوبيا أي لسحي حتي ما ملقبلات كاترسان سوماليا وحا او قطر عصب كيهي دادالة دا بقبالكا قارادا يغو دهان أدونكا إلا هادا دادالك يغا كرنكا اه أرقاكي حسادة عالمي اه waxa uu sababay xoreynta in ka badan 80 magaalo tuulooyin iyo deegaan kale qabashada ama dilida hoggaamiyaal sarsare oo argagixisada ah waxana sii wadeena dagaalkan ilaa laga tirtiro qawaarishta shacabka Soomaaliyeed ayaa heli doona fursado ay si nabad ah ugu dhistaan noloshooda bulshadooda iyo qaranimadooda lisidda mustaqbal wadaag ah nabad waarta iyo amaan caalami ah waxay u baahan tahay wax ka badan dagaalka oo kaliya waxay u baahan tahay maalgashi lagu sameeyo qaybaha aasaasiga ah ee kubciya isku xirnaanta bulshada iyo ka qaybgalka muwaadiniinta ee dawladda gaar ahaan meelaha dhawaan lagu xoreeyay argagixisada sida waxbarashada caafimaadka kaabayaasha dhaqaalaha iyo abuurista fursado shaqo amnigu ma aha wax ku kooban xuduudaha waxaana cad inaysan suurtagal noqon karin in la gaaro nabad waarta iyo ammaan caalami ah haddii aan si siman loo horumarin dunida oo dhan sidaasi daraaddeed iyada oo loo marayo habka FOCAC waxaan rajaynayaa in xiriirka Afrika iyo Shiinaha uu xoogga saaro nabadda iyo horumarka Afrika si mudnaan loo siiyo horumarinta dunida xilligan casriga ah ee dunidu isku xiran tahay amnigu ma aha mid ku kooban xuduudaha qaaradaha waxaana cad inaysan suurtagal noqon karin in la gaaro nabad waarta iyo ammaan caalami ah iyada oo jirta horumar la'aan iyo fursado aan sinayn oo adduunka ah sidaasi daraaddeed iyada oo loo marayo qorshaha madashan waxaan rajaynayaa in xiriirka Afrika iyo Shiinaha uu dib u eegis ku sameeyo uuna xoojiyo dadaalada lagu dhisayo laguna ilaalinayo nabadda qaaradda Afrika iyada oo mudnaanta la siinayo qorshayaasha horumarineed mudanayaal iyo marwooyin Soomaaliya waxa ay si xoog leh u garab taagan tahay siyaasadda halka Shiine waxaan si weyn ugu mahadcelinaynaa dawladda Shiinaha taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay madaxbannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan shuruucda caalamiga ah qawaaniinta midowga Afrika iyo qaramada midoobay Soomaaliya waxa ay ku faraxsan tahay in Shiinaha ay ku heliso golaha ammaanka ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa Janaayo 2025 iyada oo noqonaysa xubin aan joogto ahayn muddo 2 sano ah waxaan rabnaa inaan iskaashi la sameyno dhammaan xubnaha joogtada ah ee golaha ammaanka oo Shiinuhu ku jiro si aynu horumarinno nabadda iyo amniga caalamiga ah gabagabadii qabradda Soomaaliya waxa ay na tusaysaa in xasilooni darrada meel kasta ka jirta ay qatar ku tahay dhammaan caalamka sidaasi daraaddeed waa inaan wadajir u wajahnaa caqabadaha argagixisada iyo ammaan la'aanta si aynu u dhisno mustaqbal wadaag ah oo leh nabad waarta iyo ammaan caalami ah nabad waarta iyo ammaan caalami ah waa arrin muhiim u ah horumarka caalamka oo dhan aan wadajir u gaarno yoolalkan muhiimka ah waad mahadsantihiin dhammaan.
خلاف هذا قول دحي قار كم ذا يحل لما نظر برلمان كالصومالي وحل جاري قدميها قولها برلمان كفدرال كالصومالي شيخ آذن محمد نور مدوبي أيا كقول استحل انت كلا ردونا شو حيقون قول دحي سقار كم ذا يحل لما نظر برلمان كفدرال كالصومالي يا كسو شي ذا ما ملضا كونفور قلبيت قل مدوك بنادر حل من يوسف قيل لي وقاس يوسف نتر سعيد سياد شروع وكوها اللي مقع حل لما نظر هوي قار أهانا بيش هبر قدر أي حلبانة كسر شيء ده ما مرق كونفور قلبيت كرهاج اللي قليه في الإعلان تيا لوكل مان يسيدا لو فسر هذا لا يهرب وجه شيء وربه أنت ومضى الصومالي تبدأ دي يبر جيدة هذه اللي جسوا حد قدو واحد من ما هاي اللي مد فاعي كرا كرهاج كونفور قلبيت وأول عليه إن يتبي ما تشعل إيه رالي هذا تضبطنا حلال هيا ونقص هر كذا أي ورد القافة كده عين ما مولا ضقضي ياش يا قاسم ياش يقف كسر وقص كذا عدا أنا أفكر ذكوا الله وحن قعد سنة إن دودن لصوف كرا وواحد على قد أبوه أي ريح اللبان يوسف قيل له وقاس حلما عبد الرشيد محمد نور إيشيلي وكوها اللي مقع حلبانة كسو تشيد كونفور قلبيت أيا شاكين بكو دا أيرها اللي قلنت كاقبلين لقو دا أيكلا يركت دونان تكرد حيسي وحونا كوبا غين لقو دا شاقا يدو للمدى الصماليات وهال ميل لقو سو دا تشيستو عدو قدل كي يدق الصماليات واركينا دا أيا كار كي فرصة دا أي صمال كوكل فوق أي كران أنا قو توبي متا غيرين سيب وحدا أيا مقا أقبل الله إرها اللي قلنت حلبانة دا متلي يددك بنادر بلشدر هيركو فرق البيت وحنو شيقنا إنا أنا كوضا شقين وذا شركة ومضا يدفاع عدلكا أنا وقوال لأن أفكر هيركو فرق البيت وحنا أقبل لي خيري قلينتي إذن كنا نلقاتا أنا قاية دول نمضا إنا كوضا شقين ويا نوبل لنا يروح اللبن عبد الرشيد محمد نور تشيلي وقدمانتي خلاف كان حالك لقا قاري أيا أها ميد كرد شي هذا الكسو يير قدميها وضياشة بلا هاوي وكبو قاد إن حلبانا كون فرق البيت أي قريها كو رير دونا هدي أيسن كلا بنقو أنكي أكو تاغيرين إن عيد مضا يتوبي دلك سيد شوغان إسلامار كان أكو ديدين إن عيد كان مصر لقا قانا كون فرق البيت بسم الله الرحمن الرحيم هل كانوا أغلك بارلمان كقلها شعب كقران كسوماليات لابدي قولي أيا جوغا قلبت هلك وحنك صار إن ور عن إسلام هاي أمد الصوماليات جودهن فرحدوا وياه هاي وعجبت أيام دويد حاجة إن دوله شعبك لسوق قبصدو بحل دبانو أي وحكير دعين وحن النجو أريجو عن رج عن كمده هاي عن أبلا جاس كبحين أي حل دبانو دي ماشان سوق قبصدو أو كمر مرمي أو آن لثبين وركود إنه بنانك أبوه أو بنانك لوجه جواب حل دبان نذي قار أنجا هدي حل دبان أون جواب لهايين وحي أهالي ولجين وجر جرت حل دبان كلا فكر دون أنت أسوي وحي أهالي هذا نورمال لكن وحن أبلا جوسين أنجا بوحة حل دبان نذي كافر قلبات أو دبصري إن ضد كلا نوع أي جوابان أو أي جواب كلا دون سيار وحد أكتهين دلكر هدا مدحويره إنه كم قي هاي كسمنا أو كي هاي قدوميها قلها شعبك أسيع لشهر نبانتا وحان ربنا أبلجاس كاس إن نجا أقبشان أو هدي أدبستين عد أم برلمان هاي إن لين كو أبابلو دين جوابتي خال إن كا هاتان بسم الله وحان ربنا ومانتا شر بدن ودعي ومانما استوى yaan wixii aan ku soo koobnay oo ku heshiinay rabnaa inaan halkan ka sheegno waxaan ku heshiinay in dadka anagu aan matelno walaalaha reer Koonfur Galbeed waxyaalo badan oo u qalmin inay ka soo gaareen war murtiyeedkii meeshan ay ka sheegeen markaan akhrino turhaan wax turhaan inaysan ku jirin waa laga yaaba dhowr ilaa toban qofood ee wararka qaar in uu si xadeen laakiin walaalahaas waa walaalihii baarlamaanka difaaceeda number 1 waa jiray waa walaalihii sharciyi difaaca turki baas mareeyay waa walaalihii number 1 ka ahaa heshiiskii loogu hortagayay isku daygii MOU ga markii la sheegay halkan qaraar ka soo baxay dadkii ugu horeeyay ee u taagnaa hari habeen weeye waxaan qaadanay waxyaalaha qaar ee social media ka baxay inaysan mudnayn waxaan qaadanay waxyaalaha qaar ee walaalahu anaga naga soo jeeday ee walaalahaas gaaray inaysan meesha ku jirin walaal Ethiopia lagu nasbeeyay Ethiopia u shaqeynayaan la leeyahay inaysan ahayn walaal difaaca dalka nooga horeeyay inay yihiin sidaas daraadeed waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino in ummada Soomaaliyeed hadii badeeda iyo barigeeda lagu soo xadgudbay in lagu difaaci karo minimo aynaan tafaraaruq lagu difaaci karin waxaan isla qaadanay walaalahaas inaan raali gelino walaalaha aan afkooda ku hadlaynaan waxaan rabnaa in social media maanta ka bacdi wararka xanafta la joojiyo haddaan nabad doon leenahay iyo haddii
maamulada nooc kasta baate xilal dad badan oo xilal haya ayaa warar badan oo deelqaaf ka dhaceen arintaas aan daba joogna waxaan rabnaa walaalahaas reer koonfur galbeed inay raali ka aadaan walaalo difaac ay ku jiri jireen inay u midowno sidii baarlamaanka u furano uga midowno wixii cadaw ee dalka ku soo duula hadaan alla laga waayin waxa leey markii xaasidkaadu bato xiskaada la kulmiyaha leey marka waxaan ku heshiinay xiskanaga kulmino walaalowno dalka difaacno wixii aan waxaan arkaynaa sawiram lagu dhajinayo calanka Itoobiya la dul saarayo ma mudna waxaan arkaynaa walaalo odayaal oo hadlaya oo arinta ma mudna walaalahaas raa la gelin aan siinaynaa dal iyo dabad meel ay joogaanba waxaan ku soo dhaweynaynaa ayaga waxaan rabnaa walaalahaas raa la gelinta inay naga aqbalaan ummadda Soomaaliyeedna caasimadoodii wixii gafee ka dhacay waxaan rabnaa in cid kasta wargafkaasu gaaray inay raalli ka aadaan madaxweynaha oo runtii oday oo dad anaga gruubkanaga aan mar dhow la hadlaynay runtii wuxuu wakiil uga nahay in dadka laysu baadi goobo in muxuu ahaa wixii aan mudnaan ahayn oo dadku kala diraya laga hortago in social media wixii dhibaato geenaya la joojiyo walaalayaal reer koonfur galbeed wixii ina soo gaaray raalli ka aada mar labaad iyo mar saddexaad ayagaan ku soo dhaweynaynaa waxaan jecelnaa inaad naga aqbashaa raaligelinta waa mahadsantiin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد مركه إله سبحانه وتعالى ما هدي إسكاله سيدة دوجي الدان مانتا حلبانو بارمانك فدرال صومالي كامد أح أم إي سنطر أم التلا المالمهان وضياشي هدلي وماركتي سيدة قلدنا وحكا قلدمين sidaan ka warqabno hadda walaalaheen waxayna siiyeen raali gelin buuxda anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo sanatarada reer koonfur galbeed Soomaaliya waxaan ka gudoonay raali gelintaas waan ka aqbalnay waana ka ogolaanay waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed inaysan kala fogeynin dad walaalo ah oo aan marna kala fogaaneynin dowladda iska Soomaaliya iska la soo qayb qaatay diyaar u ah difaaca iyo qarannimada midnimada Soomaaliyeed dadka waraxmada shiilkaas ka shaqeeyayna waxaan leenahay Ilaahay in soo hanuuniyo wanaaga iyo dowladnimada iyo isla jirka iyo bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ana inaan ka wada shaqeyno ayaan shalayna diyaar u ahayn haddana diyaar u nahay sida hore loo sheegay walaalahay igu horeeyay u sheegeen xilibaana 25 xilibaana oo mataleysay dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya ayaa hadashay war saxaafadeedkoodina wax xanaf leh kuma jirin si wanaag leh u hadleen ayagoo la dareenka shacabkoodii ka hadlayay wax qadaf ah ama wax dowlad kale lagu taageeray meesha kama muuqanin laakiin dad baa waxay u arkeen fursad ay Soomaali ku kala fogeyn karaan dadaa waxay u arkeen fursad ay ku abuuri karaan beelo Soomaaliyeed oo walaala in la kala fogeeyo dad baa meeshan marka la hadlayay waxaa hadashay xildhibaana reer koonfur galbeed oo 5 beelooda dad baa fursadaas inta ka faa'iideystay waxay u beddeleen reer gaar ah oo Soomaaliyeed marka almuhiim si buuxdu ayaan ku aqbalnay raali gelinta ka timaada xildhibaanada maadaama mas'uuliyiintii matalaysay ay yihiin odayaashaas iyo agaasimiyaasha hadlay iyo qof walba hadlay oo ku abtirsada magaca Soomaali iyo si gaar ah gobolkan Banaadir marka waa ka gudoonay aan ka shaqeynay dowlad iska Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada reer koonfur galbeed waxaan u sheegaynaa in dowlad iska Soomaaliya aan ka wada shaqeyno mar walba hina inaan u taagnaano difaaca midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed waa maanta dawadayaashii qiimaha iyo qadarta naga wada mudanow intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa war waxa dalka ee daafaca caalamka naga soo gaaray warkaas oo idii ka imaanay studio guud ee cadda codkaysa qaatay magaalada Laas Canood ee telefishinka caalamiga Darwish TV warkuntii hawada ku jiray waxa isku dhinayaan anigu Maxamed Laydha waa idaacadda codkaysa qaatay magaalada Darwish TV isku duubnaada leh inta barnaamijka la maado ku kulmano waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.